بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن تي وعن او وناكسان دا وديال ميل كستو ودنا قدا ونيسان هلكني وقلبي تي في ودنا قدا ونيسان برتي دي فيسبوك قلبي تي في وبرامجتني وعي قرينتا عرما سياسة دا دموقراطية دا سنان تا يا عدالة دا ينسو قد بنجرني ومدى صومالي ميل كستو يكون وليهن با ما انتا وحنكو سوا قادم دونا دي الله ودلي هكذا القضب قضب كاوغوه الرأيان ما انتا ربعنا كسوا قاتي وحويي een Saleeban gal oo sheegay garxajisoo buurta Bemba idin ka soo dejiyay dagaalka gala dalka difaaca doorasho ma dhacso guriga Morgan ma soo galeen taas waa qodob waa ato Saleeban oo arinta sheegay waxa kale oo ka hadli doonaa dagaal maanta faraha laga gubtay oo ka dhacay Wadulkeyn oo ma taqaana maanta maxabiis lagu kala furtay arimaha ay qaar kale oo badan baynu ka hadli doonaa hadii Allaah wadali hoggaalado marka een duudu wala akhyaarta meel ka kan baa duudu wala duudu wala kulanti waxaan wanaagsan marba daawadayaal meel kasto naga daawanaysan halkani waa galbeed tv een imisa kooritos wax ma tara qabiilku bil shawaynta ila taab een waan la soconaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaankaasi waqooyi gaar ahaan een waxaan ku rabeesha dhexe waxaan ogeyn in la yiri een dulmidiid jabhadii la baxday ee garxajis lagu soo dejiyay een xeerka baalini jabinaya een waxa meeshaasi soo dhaxgalay een odayaasha dhaqanka ee beelaha maxaan ku lahaa Habar Jeclo waxay tiri ana hawsha gelaya een garxajisow een buurta ka soo deega Muusaana la hadlaya waxa weeyaan waxaan sameynayaa wax la yiraahdo een dhexdhexaadii ma sameynayaa guriga Morgan waa soo galeysaan waa markiinii xaq baad u leedihiin soo gala xeerkaas la bedelaya dastuurkii xeerki waxa laga ansixiyay baarlamaanka laga ansixiyay odayaashii way soo socday odayaashii laga ansixiyeen guurtid waxa loo gudbiyay baarlamaanka doodobay ku ansixiyeen because reerba wata wax loo geeyay mataqaana guurtida loo geeyay guurtidii waxay yiraahdeen okay halka markay soo gaadhay baa la yiri okay mamaantaan garxaji soo gelina meesha haya maya dagaal baa laga abuuray halkaasii waa ogtahay dagaalada maanta ka socday hata maanta dagaalada maanta dhacaya waa kan een Saleeban muxuu leeyahay maanta Saleeban adeer dhageystaa Saleeban muxuu leeyahay maanta dhageystaa yaal ku jira oo ciidankiisiiba uu friendka jooga anigu sidoo dagaal ku galaya gaalashaan doorasho anigu garan maayo dalkeen iyo lagu soo duuleyna dagaal joojin miin xuduudida hadda nagu garo weeye meel ka shaysa midna Soomaalidu ma socoto xuduuddii ha tageen dalkeenii baa lagu dagaalama dee dalka dhiciya mooye wax kaloo horta halkaa inala gudboori ma jiro
maalin walba dagaal baan ridaya dal baan xoreyna dalka ba isagaa wakiil Soomaaliland dee hortaa ka baxo xuduuddiisa ku noqo annagu hunguri lagama hayo Soomaaliya Soomaaliland hunguri inaynu ku durugno inama hayo ninka la eryeerayaa waa Soomaaliland dadka la eryeeraya mar walba lasoo weeraraya waa Soomaaliland marka shuruucdina waa aniga kuleh kumaydnaan heshiin oo beelaha qaar baale lama anfacdo waxay la tahay muranka badsan moo yaa inaan laga fursanayn marka kuma fila golayaal marka inaan laga fursanayn in shirweyne qarar la isugu yeero duweynena waxaan badaraa in inooma geysan ninka jiritaanka kuu diiday ee kuuri maba jirto waa duweyne anugu ma haysto xamar waa duweyne 30 sannadood baynu hadda lahayn waayaana waa jiraaye hana la aqoonsado xaggaasuun bay ku mashquuleen xaggaana weli hadda ciribku ma arko waad arkaysaan waxa la yidhi nin dagaal ku jira oo ciidamadiisii ay dagaal ku jiraan doorasho geli maayo garxaji soo dalka difaaca markaa dalka difaacdaan baynu iska warhayn doonaa dee haddaad guriga soo gala saariya kale imisaa koodi toos waxma tara qabiilku iyo bulshaweynta ila saca ila tacab akhyaartii waxaan leeyahay garxajis ee aan hawshan ku wada jirnay ee aanu ku heshiinay inay maamul gaara samaystaan ooy goboladooda gobolkooda maamul u samaystaan waxaa lagu yihi isaaq baa tihiin isaaq baa tihiin isaaqnimadu yaa lagu soo duulayaa saa daraaddeed godaguursi iyo hartiba waynu wadanaynaaye meeshana waa idin keenaynaaye idinku dalka kas ka daaya ummadda hanagu kicinina hareeraha inaga xigta hanagu kicinina war ummadda way toostay waay soo fadhiisteen ciidankii waa laga soo dejiyey buurtii buurtii waa laga soo degay maxaa lagu soo degay guriga morgan badgaas ha doorashada lii qabanayaa hadda waxaa la sanciro meelaha wareegaya oo leh doorasha la qabanayaa garxajiska oo leh doorasha la qabanayaa doorasha ha dhacdo doorasha ha dhacdo muusena wax ciidan beeleelkii maxaa kula habarshac lagu hubeeyeyba oo yidhi macawisley gala dhulbaataa gala harti dal la dagaalama xadka soo xidha horta marka waxaan leeyahay warbaanta dee horta waa waxyaabaha garxajiskii gadibursi iska shabeehaan bay ka mid tahay garxajiskii gadibursiga waxyaabaha iska shabeehaan bay ka mid tahay gadibursiga qarniga 11-aad baa shalay airbodka dhagax loo dhigay dhagaxii 13-aad baa la dhigay airbodka buurabool airbod baa lala dhisayaa oo muuse soo diray garxajisna inta jeer ee laga soo dejiyey inta kaga dhimatay madaxtooyad gelisaan dad kaga dhimatay you can't imagine afar iyo sagaashan kuwa nuugay inay diidan waxna wax soconaya maaha waa la soo dejiyey intaasay waxa tegay ninka la caaraa baxay buurta fuulay waa la soo dejiyey dulmadiid baa baxday oo foreen baa baxay buurtu fuulay waxa la yidhi waa nacto intana soo maaha soo intana maaha war waad gelaysaan meeshan u kaadiye ummadda hanu kicinine dad baanu haysanaaye dadkan aynu haysanay maydan arkayn marka waxyaabaha garxad iska shabaha waxaa ka mid a waxaa lagu dhahdaa dalka waa soo xukunteenba oo cabdiraxmaan tuubaar soo xukumay gebisi waxa dhahdaa 83 soo xukuntay adinkuna qaar ka madaxweyne ka haydan balay dhaa mogta dhagax baa loo dhigaa beena iyana waa laga soo dejiya waxa la guriga waad gelasaada ka soo dega buurta soo fadhiista dalkaba idinkaas kale idinkaa ugu badan baa la yidhaha garxajisow isaaq idinkaa ugu badan shanta gobolba waa degtaan baa la yidhahdaa haye gadibursigana waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa aqoon baad leedihiin jaamicadaad leedihiin idinkaaba ma taqaanaa dalka xukuma aqoonta aan waxba xukumayn iyaga isku dhibatay badnida garxajis lagu sheegayo ee aan meel xukumayn halkay ku taagay joogtaa madaxtooyada ku galay yidhi waa waxyaabaha beeta ee dadku xitaa ka koraan loo baahan yahay ilaa hadda dadku ka kori laayihiin ilaa hadda maalintaan joogno yaa beelo sheegaya beri wax kaa loo keniya kaarta kaa loo samaynaya leeyahy war maanta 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 ma waxaanu joognaa meel aan iska dubinayn joogna maanta la leeyahy beri talona marka garxajis waxaan leeyahay allah idiin naxariisto madaxtooyada waad gelaysaan waqtigeeda suga ama de buurtiginii ku noqdo fuula ama dagaalama ama mataqaanaa dee muuse hoos fadhiya oo saad mataqaan hoos fadhidaan yeela reer awdalla waxaan leeyahay dhagaxaala idiin dhigayo waa saasoo kaluun aqoon baad leedihiin maxaan kula maanta airbodka lana dhagax dhigayaa maanta waxa maalinaan ka farxad badan ahay ma jirto oo airbodka dhagax lana dhigayaa
waxyaabaha beeta beeta lagu koray bay ka mid tahay. Marka reer awdal wadankaasan waxa dhacaya duufaanada dhacaya wadankaasan, duufaanada dhacaya ayaa la rabaa in cashuurtiina dad masaakiina rasaas loo siista la rabaa, waa cashuurta joojiya. Halkan maanta waxaan amaawir ka farayaa shacabka reer awdal, baan leeyahay cashuurtiina joojiya, waayo cashuurtiina waxaa lagu gadanayaa rasaas, waxaa lagu dilayaa ama dagaal lagaga urinayaa dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo degaankoogii jooga lagu doonanayaa. Dagaalka maanta dhacay wadankaasan, rag baa lagu qabtay reer awdala ku jira, ninka reer awdala ee boqodharkeen lagu qabanayaa muxuu kaaga ka doonay? Saraakiisha halkaa joogta, war waxaan leeyahay ka baxa meeshaas. Maamulka SNM ama maamulka SNM waa dhamaatay. SNM jihad bay ahayd ba weyn oo ma taqaanaa, isaaqo wada jireen. Maanta isaaqo ba wada jira meeshaasi. Reer baa la yiraahdaa habar jeclo la yiraahdaa dagaalamaya maanta. Ciidan qaran wax la yiraahdaa ma jiro. Ma ciidan qaran baa tihiin maanta? Maanta ma ciidan qaran baa jira? Ciidan daahir rayaala ugu dambeeyey. Daahir rayaala ugu dambeeyey ciidan qaran. Dowladnimo iyo system iyo maamul daahir riyaala ugu dambeeyey. Walaa siiraan yaan maamul keenin, jibad buu keenay. Walaa muuse biixoo ka dambeeyaan ciidan ciidan abuurin, ciidan reer buu abuurtay. Maanta waa idinka arkaya saddex iyo soddon sannadood buu idinka maanta arkaya wax dhacaya arkaya. Laydiin sheegi maayo maanta, laydinka warramay maayo maanta, inaad maanta ilmihiinu ku dhinto, maxaan kula ku dhinto, laascada ku dhinto, horay ugu dhinteen, maanta isla dhimanayaan. Muuse mar labaad buu jabay, maanta waa jabay. Ciidan baa laga qabsaday, baabuur baa laga gubay, waa laga qariimaystay. Marka waxaan aad sugasaan ee kale aad kusii socotaan baan garanayaa, waa ninka beertiisa ku dhimanaya, dee ha ku dhinto, dee aduu beer kuleeyay meesha. Kii berkad kuli berkadiisa ha ku dhinto, isagaa berkada leh, maadaa la leh? Maadaa u dhimani berkada ma taqaanaaye habar jeclo u dhimanaysaa maanta? War waxaan leeyahay maskaxdu ha shaqayso, maskaxdu ha shaqaysaan leeyahay. Waxaan arkay maandhawid qaar waaweyn oo ka hadlayo leh reer awdal ha gurmadaan. Ayay u gurmeen reer awdal gurmanayaan? Reer awdal hadday gurmanayaan maamulkooda ha samaysaan horta. Reer awdal hadday cid u gurmanayaan hortaba maamulkooda ha samaystaan. Waxaa dhacaya inay dhex fadhiyaan oo yidhaahdaan dad baanu shalay ayay tegeen, shalay bay tegeen, wax lagu yihi nima baahna habraha ku filan. Waxaan markii buu buurta gacalibaha la fuulay, maxaa lagu yidhi annagaa ku filan, habraha ku filan, iska noqda. Ninka maanta daba le waxaan tegayaa, maxaan ku dhahay boqodhakeer baan tegayaa oo dagaalkaasaan gelayaa oo ama ciidankaygaan geynayaa oo ciidan baan qorayaa oo muusana ciidan isoo ururiyaay. War waxaan leeyahay iska daa ciidan la ururiya cashuurta joojiya, cashuurta leh joojiya maanta anigu. Waayo cashuurtaadii aad bixisay oo lagu dilayo qof, lagu dilayo aadama oo nool, lagu dilayo bilaada, lagu dilayo dembigaa qaybaad ku leedahay dee. War culimmadoo ka hadlaan baan leeyahay, culimmadoo ka hadlaan. Waxay dhegaysanaysaan ninka la soo taagan miidiyaha kule, ninka Somaliland ka hor yimaada, waa nin tawxiidka la dagaalamaya. Culimada dhegaysanaysa ka waran waxaas, culimada waxaa dhegaysanaysa bal ka waran maada ee ka hadlayn. Tana waa la mid cashuurtaadii oo la qaadayo oo rasaas la siisanayo, arkaso ma dal baa jira, ma qaran wax la dhaha jira, ma wax la isku ogyahay baa jira. Ciidan beeleed baad maanta yaan rasaas siinaa, ciidan beeleed baa maanta rasaas la siinaya balka warramaada. Marka waxaan leeyahay reer awdal, ciidan halka ha geynina. Waa tan maanta brada waxa maanta dhacay. Eega hadda ila eega waxa maanta dhacay. Wadika arkay maanta waa la iska qaniimaysanaya maanta, waa la iska qaniimaysanaya. Intii ra ku hadhay baa laga qaniimaysanaya maanta hadana, wixii ra ku hadhay laga qaniimaystay maanta hadana. Muuse waa jabay, waa jabay Muuse, waa jabay Muuse, waa dulmiile dulmi. Qofka dulmi ku socdaana wuu jabayaa, qofka been ku shaqeeya wuu jabayaa, xaq bilaada ninka cunayaa waa jabayaa. Taa ogaada
marka yaan lagu la isku halaynin yaan maamul loo tixgelin waxani kuwa qaar baa maantada aynu joogno maamul u haysta waxaasi oo leh waa lagu soo duulay somaliland baa lagu soo duulay yaa somaliland ku soo duulay ma somaliland waxa laga jiraa ma jirto qaar baa walaalaynaya warbaha ka walaalaynaya waaweyn aan leeyahay weyne war waxaan leeyahay ummadda ka fadhiista ummadda ka fadhiista aan leeyahay ragga waxaa ka shaqaynaya kule ee somaliland baa jirto ee maxaan kula somaliland ururaha ka jiro dimuqraadiyad baa ka jirto xisbiyaa maxaa ka jira waxaa ka jira halkay jiraan ma wax jiraa ka jira somaliland baa jira ma xisbiya somaliland aa jira ma urura somaliland aa jira oo mataqaanaa dadku ay leeyihiin baa jira wax beeleleedahaa jirta beel baa leh beelaa iskale beelaa iskale wadalkiisa maanta wadani wixii lagu sheekeeyey waka maanta ku caddaatay dee beenti wataa maanta caddaatay dagaal baa argasan macawisley dagaalka gala baa socota maanta soddon sano iyo saddex iyo soddon sano baa beesha waxa isku bedeshay koob iyo sagaashankii baa marana maanta wa ka hooseena weliba reer odalow gobolkeenna inaynu ablaabkeenna xidhanno hargeysa waxaa leena naga baxa reer odo waxaa leena cashuurtiinnu yay hargeysa tegin baa leena cashuurtiinnu ha socoto hargeysa yay tegin idinku wax ku qabsada waan ognahay in la keenay sirdoon badan gobolka awdo reer hargeysa la keenay sirdoon badan oo beesha dhexa gobolka awdo jooga maanta hoteeladay ku jiraan dad inay laayaan ba inay u joogaan maanta waa arrimaha sirtee rabaa in idin sheega weye dad inay laayaan bay u joogaan cashuurtiinay ku cunaan hoteeladaasi bay ku degan yihiin cashuurtii laniga qaado ayay hoteeladaa ku degan yihiin la socda sira badan oo aan ka haynana waan soo gudbin doonaa haddii allah wadale ogolaado waan soo gudbin doonaa sira badan oo raggaasi laga hayo oo sirdoonka dhaqdhaqaaqa wadal state ay ka hayaan raggaasi waan soo gudbin doonaa lakiin waxaan leenahay dhagarta loo maleegayo shacabka reer awdal haldoorkiisa gudaha ku jooro ha is ilaashaan baan lenahay ha is ilaaliyaan baan leenahay haldoorka reer awdal ha is ilaaliyaan waxa socda waxbaa socda ha is ilaaliyaan baan leenahay waxaan ognahay in saraakiil badan oo maxaan ku dhahaa gobolka awdal iyo maxaan ku dhahdaa loo yaacado soonka oo dhan in laga bedelay oo la keenay qaar kale oo mataqaana beesha dhexaa si ayna sirta meesha socoto u ogaanin si cashuurta sideedii hore loogu qaado cashuurta loo gudbiyo oo rasaas loo siisa yaa loogu talagalay marka dadka waxaan leenahay ku baraaruga dhalinyarada waxaan kuleeyahay ku baraaruga war waxaad akhriyasaan iyo howlahaad ku jirtaani howlo ummadda anfacaya maahaan leehay horgalayaasha gudaha jooga horgalaha dibadda jooga intaba waxaan leenahay war ummaddani wixii laydii doortay iyo ciddaad matalaysay inaad meesha u joogteen ma shaqaynasee haddaad doonaysaa inaad horgalo noqoto ina cali koore iyo maxaa indho indho iyo faratoon maanta maxbaa la weydiiyaa ayay matalaan maanta ma cid bay matalaan no cid ay matalaan maanta ma jirto taasaa maanta markaa dhacasa isku soo socota marka inaad ama kaawaasa inu noqoni ama waxaydu noqoni dad jira oo maxaan ku dhahdaa ummadooda la daree noqda maxaa lagu weriyey dhega weyne shacabkaygaan la dareenahay walow aan dhegaystay maxaan ku dhahday xilwareejintiisii anuu somaliland waan jecelahay somaliland waan jecelahay somaliland waan jecelahay buu yihi war waxaan leenahay somaliland jecelkeeda adoo shacabka reer awdal la dareen tahay maamulkiisa jeclaada oo awdal state jeclaada ayaa kuu dhaantay intaad wax kala jeclaanayso intaad wax kala jeclaanayso dhega weynow ummadaada waxay rabto rabitaankeeda ku shaqee oo jeclow laakiin somaliland baan jecelahay somaliland baa niga inaga leh otalaymaka dareenka shacabka la dareen baa laha tidhi lagaa qaada lagu yidhi no nin shacabka la dareena dadku nagu kicinayaaba dadka ninka nagu kicinaya dadkanaan haysanno eenu mataqaanaa saan doonaan ka yeelno ee aanu cashuurta ka urursanno ayuu nagu kicinayaaye ha la eriyo eegada xataa qofka muddaa loo kaadiyaa waxa la yhahda muddo ka bacdi ha la eriyo rayr away baa la eriyey waada weyde ninkii warsangeri maxaan ku dhahdaa markii maxaan ku dhahdaa ciidamada muuse iyo familiga muuse wax ka sheegay ee telefoonka la hoos dhigay isla maalintii baa la yiriyey kana maxaa ka dambeeyey muxuu u dhexeeyey intii maalintuu yidhi week ma 2 weeks baa kasoo wareegay malaha after 2 weeks xilkaa laga qaaday maxaa lagaga qaaday dadku nagu kicinayaa yacnii dareenka shacabku wuu aaminsan yahay ninkani waxaan rabnaa nin dhegala oo indhala
oo waxaan rabnaa mataqaana dadka caburiyaan rabnaa sida kuwa hadda la doorto kala dee kuwa la soo dirayo hadal ku celinay nin muuse ayaa loo baahan yahay raggaan hadal ku celinay muuse loo baahan yahay hadda marka ummadda waxaan leenahay maanta waa idinka arkaya waxa ka dhacaya meesha leenaha boqor dharkayn waxa ka dhacaya waad arkaysaan waxa ka dhacaya waa wax mataqaana aad arkaysaan weeyi waa idinka arkaya ciidankii muuse la birlaqaystay maxaabiis laga qabtay aad arkaysaan waxaad laga arkaysaan ragda mataqaana ee dhulka hoogi ku dagaalamaya nin dhulkiisi ku dagaalamaya waa nin jira wey nin dhulkiisii ku dagaalamaya baad arkaysaan nin dhulkiisii ku dagaalamaya weeyi marka ragga awdal waxaan leeyahay war halkaa waxbay nooma yaalaan hadday ciidan naga joogana waxaan leeyahay rag baa la qabtay maanta oo halkaa lagu qabtay raggaasi waxaan leeyahay reer SSC waxaan leeyahay si fiican sharaf leh loo hayo hana lagu soo celiyay mataqa dagaankoogii halkaa ku haya waxa kale oon leeyahay hadday ciidamo kale ku jiraan dagaanka joogaan waxaan leenahay sidaad uga bixi lahayd in fal uga qabta kolley waa laydin dilayaa waxaa idin dilaya mataqaanaa waxaa idin dilaya kuwa aad u dagaalamaysaan baa idin dilaya waa la ognahay kuwa aad u dagaalamaysaan baa idin laynaya reer awdalow been isku sheegin been isku sheegin ciidan aad tahayna ma jirto war calankaas aad leedahay calanka iga dambeeya ayaad leedahay ninka reer awdalow kaa u dagaalan haddaad wax u dagaalamayso laakiin ha u dagaalamin wax cid kale leedahay wax cid kale leedahay u dagaalamin xaqdarana ku dagaalamaysaa qofkaad wax xaqdarna ku dagaalamayana waa la dili taa ogaada marka shacabka waxaan leeyahay dhalinta waxaan leeyahay waa la doogiye yaan la dacaroonin baan leeyahay waa la doogiye yaan la dacaroon dalkiina nimcaa fadhida u dhinta wixiina wixiina aynu ka shaqaysanno aynu habaysanno calankiina aynu dhulkeena ka taagno calankiinaasaa ina anfacaya inama anfacaso wax kale calan reer leeyahay calan mataqaana cid kala samaysatay been laynoo sheego 3 iyo 30 sannadood baa been la akhriyayay muxuu leeyahay mataqaanaa saliman gaalmaanta adduunyadii baa na ictiraafi la maxaa lagu ictiraafi babeen baa lagu ictiraafi dee babeen baa lagu ictiraafi ninka maanta ku dagaalamaya ee sool u dagaal tegaya ee awdal mataqaanaa nabadsugud u soo diraya eele mataqaanaa dadka si hoose loo soo khaarijiyo oo dadka saa u raba inuu laayo ayaa raba in adduunku ictiraafo adduunyadii bay dhagalaaday mise way dhalaaday adduunku waxna u arkayaa waana ogyahay waxa guntana waa ogyahay waxa meesha ka jira waa ogyahay marka ayaan been laydinku sheegay beenna ciidma ictiraafto beelna qaran ma noqoto qabiil dowlad noqon waa qabiil dowlad noqon waa baan leenahay marka dhalinta reer awdal waxaan leeyahay isdiyaariya diyaar garooba la socda maamulkiina la socda maamulkiina la socda intaasaan leeyahay waa la doogaya la dacaroon waxa aan ii sheegaya ee leystir doon baa gobolka jooga hoteelada ku jira lacaga ku cuna cashuurteenna cuna rabaa inay dad laayaan bay rabaan taana ogaada taana ha la ogaado waa waxyaabaha digniinta anaga ka diranay leenahay reer awdalow sool wixii lagu eriyaday ee lagu laayay baa kasku soo wareegay gobolka waad arkaseen waa nin la yidhaahdo muxuu waran caddoo leh shaabar shuuter baana hoo dadkaan saa u laaya haba anigu rag noocaasaa laynii soo diray gobolka waa dad badan layn doonaa saa ogaada oo digniin wey digniin wey marka dhalinta hoyooyinka aqoonyahanka da'da yar leh maanta maxaan ku dhaha damaca iyo mataqaanaa hadafka iyo himilada leh waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii baa leeyahay maanta waa maalinteennii beenyaynaan mataqaanaa beenyaynaan hirgelinin 3 iyo 30 sanaan been sacabka u timinay beenna sacabka loo tumay been baa sacabka u timinay beendii xaggiina gaarsiisay alufka xumaadaba le albaqruu ku dhigaa maanta halkay marasaa wixii sacabka u timanay halkay marasaa maanta waad arkaysaa maanta kusoo gabagabowday dusu xeerka nabaan sixiya beel baa doonayse aaway raggii xusbiyada axmed sabatari halkay mareen raggii xusbiyada la orday halkay mareen aan lahayn war xusbigan reerbaa meeshani waa reeraha iskale dad waxay u haysteen baynal malaha waxaan ku ciyaara dhowr beel u sheegino waa la soo taabtay maanta guntii waa la ka soo taabtay waxaanana beelilada la soo ogaaday beel baa iskale waxaan meesha ka socdaa cid kale male beel baa iskale waad arkaysaa maanta laleeyahay xeerka hala ansixiyo beel baa eriyanaysa xusbi xeerkii oo lagu ihu kaadiya dagaalka gala horta dalka difaaca dalkii horta dagaal dalkii dagaal buu ku jiraaye war riwaayadaha filimaanta loo jiray aflaabta loo dhigaya maaliba mid loo dhigay wey
أرجع قلت لي قبل قبلي وعن الله هاي إن محن كل هذا إن حق درادو ما قولي ستو ظلميكو ما قولي ستو ظلميكو ما قولي ستو رسول إن بدن بيحل لين أو يلي هذا وار نجا قبل نجا تجا وار عرورتي إن نجا عشدا قرأت كم حول عرورتي إن نجا عشدا عرورتي إن نجا عشدا وار عرورتي إن عشدا مركا واحد الله هاي إن ما أنت إن dagaal kaasi waa lagu kala falaxshay waa rag badan baa la qabtay dhaawacyada dad badan baa ku dhintaan maalintaas la sheegayo weerarada qaar baa kaga jira uu qabtay kuwa ku jira waxaan leenahay walaalka wax dambad ugu dhibaataan ma jirto in badan baan kala hadalnay laakiin in dhagala cadduur baa dhadhado ma dhaxsadaba cadduur caalam baad leedahay baa kadhaa dhicla caalam baad leedahay awdal istayd baa tahay adigu ma tihid laan baa kadhaa dhicla kuwa halkaa jooga oo wax lagu anqariyaan isleeyahay maa odhanaa saamaqta laakiin وحيل و وحما لو شوي وانا ركتنا شبابك لليرتا مسكانا كدوريان إلي واسق الحنية أو كفر حسن اسق الحنية بكفر حسين كونا إلي لا نود انتابي غير كفر حسين وراحا لايا هاي نيكا كفر حسن ما انتا إنو بيالك لا نود انتو و و وح لغايا أبوين وح لغايا أبوين وح لغايا حشو دوي كي وح عالان لي وح لاني وح دي دانون هاين وح كالون قدور بيدو وح دون يانشرين خيال وضل رقا لكا اسكو دقالاما يالكا شوغي دقالك شوغي دقالك اسنام توب دقالاما يو idinkoo calanka leh oo ummad soomaaliyeed ka mid a ayaad rabtaan inaad jilib u dagaalantaan beel u dagaa meeshaan u dagaalantaan ilaa maanta ma jiro wixii ciidan kale inagu qoray ee laynagu tareengareeye laynagu tababaray ma jiraa maanta ma jiro ma jiro maanta wixii baan leeyahay marka waxaan leeyahay ka waantooba alaga waantoobo cashuurtiinana gobolkiinaa ku baxdo waayo cid baa lagu dilayaa rasaas baa la siisanayaa cid baa lagu dilayaa taa ogaada marka waxaan lehay raawdalow isku tiirsanaada isku tiirsanaada waxaad leedihiinna raadiya halku yaalla raadiya kuwa gudaha jooga ee mataqaanaa horgana waxaan leeyahay warumadiina la daree noqda umadiina la daree noqda haddii kale tusaale tusaalaha nool badarka saan tusaalaha nool badarka saan maanta ina koore waa tusaalaha nool ee ku qaadanaysaan indho indho tusaalaha nool ee ku qaadanaysaan wey faratoon waa tusaalaha nool ee ku qaadanaysaan xildhibaanada waxaan leeyahay dad baa idin doortay dadkii idin doortay idimay dooran inaad waxaa hoos fadhidaan idimay dooran danta dadka meesha ay ku jirto ayaa laynii doortay xilkiina gutaan leh xilkiina guta ummadda iskugu yeedha gobolkiina watashada gobolkiina oo tashada gobolkiina oo tashada laakiin in laynu abuse gareeyo lanagu abuse gareeyo bawar abuse lanagu sameeyo adigoo halkaa taagan waa ka hadli kari weydaan ummadiinii financial abuse lanagu sameeyo dhaqaala lanagu abuse gareeyo qofkii shaqaalahada shaqaala shaqada laga eryayaa qofkii shaqaalaha wax leh shaqada laga eryayaa waa aragtay dhalinyartii hadashay leedii bayr holka laga saarayaa waa cabsigelin waa tahdiid wey marka waxaan leenahay war waxaasna waa ka baxnaa waa ayaamo waxaasi waa ayaamo waan ka baxnaa halganka ka qayb qaata nin walooba waan is ognahay dhalinta waan is wada ognahay guud ahaan maxaan kula gobolka xaaladda gobolka waan la soconaa saacad saacad mid mid baa la soconaa waan ognahay waxaan arkanaa iftiinka iyo rajada nin walba waa arkaya maanta laakiin yaan layni khaldin ayaan laydin khaldin 3 iyo 7 sannadood haddii khalala kusoo jiro layna khaldayay dee maanta waxaynu waa cadyaan khaldin maanta maalin cad baan joognaa maanta maalin cad baan joognaa marka aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaan baakhyaarta waxaan leenahay guur iyo gobonnimo waqtigu waa idiin wacnaado intaas baan usoo galay maanta inaan shacabka la wadaago inay mataqaanaa muusena u jabay jimcihii muuse jabay ma joogteen khaatumo calankeedu joogsaday awdal stedna calankeedu wakaa maanta babanaya waana ka baban doonaa deegaanka marka waanta waxaan leenahay jimcihii muuse jabay ma joogteen jimcihii muuse jabay ma joogteen war ninka ku fikiraya ee maanta u ololeynaya somalilan waxaan leeyahay wa habeen ma jiro habeen ma jiro aqoonay waxba hatarin garaada oo ha sheekayn kasmoy goobta diribtiyo ha isku ima garoomada aqoon baan leeyahay aqoonyahan baan ahay maxaduyadaan la hadlaa muusaan hoos fadhiisanayaa xaarka muusaan laaqayaa salaamullah cala alxijaab salaamullah aad baan idin salaamaya meela joogtaan baakhyaarta waxaan leenahay guuliyo gobonnimo
انتان كل بدون برياش كانوا كلا وانا قوي عمر اسماعيل محمد ودن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لان انت واحد ليا هاي ولا دوقي يلا دعرون كو حنا هذا وحركة وحمقلة او هادلا وحركة مقلة هادلا هادلا عيد الحرس ما جبتو موسى واتشبي مامور خاصي واتشبي بيل بوسكو بيا شبتي يا طب بيلو شقينا سنة نقول سنة كبقات نقول سنة دي وهل كذا أدمني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلوات قولي يا قومي